السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عمل ونكسن عبادة صوبان يعافي ما تاما يعني ديرها تشينا إياها هوين إذاني وحيث الوحان هاي هوين إدالن يرى وحان وليغين اللي مقورسن وحنا مدالين لكن دي باتايا هاي ستبايتري مركزتا ومركز aan dareen isku arko ama dareenkaygu u kaco naasahayga ayaan qoyaan ka dareemaabay tiri ama naaska ayaa iga imanaya bay tiri aanu waxaan la moodo ayaa naaska ka soo baxaya arintana waa arin aan garan lahayn meel ay iga timin waligeena leeyma guursan oo ma yihiin qof guursoo martay ama qof wax dhashay dibtaas ay haysato talaayeen idinka baxaynahay way tiri hadii talaadeeda aynu nimaanno haweenka xilliga isbeddelka hormoonadu ay dhacayaan ee marka hormonal changes ku jiro waa laga yaabaa naaska inay ka dareemi karto qoyaan se laakiin waa case aad u yar sidoo kale naaska haweenadu waxay ka dareemi kartaa qoyaan hadii la taataabto ama iyadu haystaabato waxa markaa haystuujiso naaskeedii ha taabato ama niba ha taabto way dareemi kartaa sidoo kale dareenku hadduu saayid ugu badan yahay oo dareenkeedu yahay mid xaddaaf oo soo noqnoqonaya iyaduna way ka qayb qaadan kartaa qoyaan naaska inuu ka yimaado ama ay ka dareento laakiin qoyaankaas qoyaan aanu noqonaya ama markaa aan sidii caanihii oo kala ama sidii haweenay irmaan oo kala maaha naaskeedu iyadoo uu yar yahay ayaa laga yaabaa markay dareen badan hesho ama ay istaataabato ama la taabto hormoonka markaa isbedelay iyo hormoonada hawsha gelaya inay markaa naaskeedu adkaado marka ay dareen jabtana inay qoyaan ay iska aragto haddii arrintan noocaasi dabcan ay jirto wax dhibaato ma leh dareenkaas ayuu baa ka qayb qaadanayo keenaya laakiin haddii naaskii soo bararay oo ay caano soo galayaan sidii naas irmaan oo kale isla markaana caano caadi ay ka imanayaan waa in la eegaa khalkhalka dhacay ee hormoonada ah ee haweenayda isbeddelka ku yimi isla markaana waa in si toosa loo baadhaa oo taana baadhis caafimaad ayaa laga salgaari karaa sidoo kale labada naas ayaa la isku eegayaa ma mid uunbaa mise waa labadaba haddaba haddii qoyaankaasi uu yahay mid basiida dareenka saayidka ah haweenayda sababaya ama ka imanaya ayaa sababaya taana haweenaydu waxay ku yareyn kartaa inay iska yareyso dhawaaqa iyo hadallada dareenka kicin kara iyo wax kastoo dareenkeeda kicinaya ay ka fogaato intaasaynu kusoo ururaynaa.